kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay dirig uga badisay kooxda kubadda cagta ee Wolves oo hal iyo eber ay guusha ku raacday iyadoo ay kooxdu rajaynayso in maamaha soo socda uu ku soo biiro ciyaaryahan Cristiano Ronaldo oo kooxda Manchester United ay laba sano oo heshiisa la saxiixatay. Hase ahaatee maalintii sabtida ah waxaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay dardartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal oo ay ku dhigtay kabtay Mbarak. 90 daqiiqo Arsenal waxay heshay oo kaliya hal fursad halka 25 fursadood oo goolo lagu dhalin karay iyada lagu helay. Kubadda 88 waxaa heysatay kooxda kubadda cagta ee Manchester City oo la dhihi karo waxay Arsenal u dhigtay 10 kubadeed oo ciyaartoyda iska dhaafay xataa taageerayaasha ka ilmaysiisay. Haddaba barnaamijkeena maanta qaybtiisan waxaynu ku falanqaynaynaa waxa keenay guuldaradan wajigaba xale ay Arsenal la kulantay. Waxaana barnaamijka marti ugu Cabdirasaaq Aadan James oo loo yaqaano Alan Dosh oo ciyaaraha falanqeeya kuna sugan gobolka Nebraska ee waddankan Mareykanka. Alan Dosh, kusoo dhawow barnaamijka. Marka hore aan ku weydiiyey, Arsenal lacag aad u fara badan ayay xil ciyaareedkan qarash garaysay, haddana waxay jiiftaa meesha ugu hooseysa horyaalka waddanka Ingiriiska. Maxay kula tahay baad isleedahay sababta ilaa iyo hadda hal kulan xitaa u badin weysay horyaalka waddanka Ingiriiska? Raashiyaki saaxiib, Arsenal lacag fara badan ay gashay ilaa iminkana waxa guulaha horyaalka maysa gaarin saddexda kulan ugu dambeysa waa laga badiyey. Taasina waxay ka dhigan tahay in Arsenal markii ugu horeysay saddexda kulan ugu horeysay aysan wax guula dhalinin islamarkaana ay guul dareysato. Macalin Arteetana waxay ku kordhisay cadaadiskii qabli saarnay. Macalinkii ilaa iminkana koox ma u haysto ama ma haysto foomkii kooxda uu ku ciyaarsiin lahay ama shaxdii kooxda. Waxaa dareemeysaa in gamblinkii macalinka uusan akhrinaynin ciyaarta, inkastoo crise uu jiray oo coronavirus ciyaartooyda qaar sida Aubameyang iyo Lacazette uu ku dhacay, laakiin taasina ma noqonayso sabab uu Arteta uu marmarsi ugu dhigto. Laakiin tadii markii kooxdan uu ka tegay Arsenal Wengerna ilaa dirtan kooxdani ma haysato macalin saxa oo ilaa kooxda fahma dhibaatada ugu badanna waxaa waaye dhanka macalinka waaye. Waya taageerayaashu waxa ay in muddo ahba dalbayeen in Arteta shaqada laga eriyo. Marka ma la dhihi karaa waxaa lasoo gaaray waqtigii la eriyi lahaa Arteta? Ma umaleynayo in macalinka uu shaqadiisa ku weyn karo saddex kulanoo laga badiyey. Horyaalka waa bilow. Macalinka wuxuu haystaa fursad ilaa iyo December. Wixii December ka dambeeya haddii uu kusii jiro guuldarooyinkan, markaas ayay noqon kartaa in macalinka uu shaqadiisa waayo. Laakiin haddii hadda sida uu ku socdo uu ku wada, laakiin oo guuldarooyin isdaba jooga ay imaadaan, waxaa dhici karta in maamulka kooxda ay ka fikiraan inay macalinkana keenaan. Cabdisaaq, uu sida muuqata kooxda Wenger dabadii inay ka dartay mooye kama aysan soo rayn, haddana waaba taas gabiga ka laadlaada. Haddaba si ay salka hoose uga soo kacdo Arsenal, maxay tallaabaha uu qaadi kartaa baad adigu isleeda? Arsenal waa kor uu soo kici kartaa oo waxbay sameyn kartaa. Koox weyn waaye oo ciyaartooy magacan usoo ciyaareen oo macalin fiican iyo maamul fiican oo kubad wanaagsan lagu yaqaano waaye Arsenal. Haddii ciyaartooyda hadda ka dhaawacan oo Thomas Partey iyo Gabriel iyo soo kacaan, ilaa dhowr ciyaartooy ka dhaawacan, waxay keeni kartaa inay kor usoo kacaan. Laakiin haddii kooxda uu maalinba shax uu ciyaaraya macalinka, maalinba information cusub uu ciyaarayana, waxay hoos u siiridi kartaa rajadii ahayd in kooxda ay sanada soo socda ay ka qayb gasho Champions League ama ay weysaba Europa League. Marka Arsenal waxaa lagu fadhiyaa inay isbeddel la imaado. Aad uu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdirasaaq Aadan James oo loo yaqaano Alan Dosh oo isagoo jooga gobolka Nebraska ee dalka Mareykanka. Barnaamijka marti igu ahaa uu ila falanqeynayay guuldaradii xanuunka badnayd ee soo gaartay kooxda kubadda cagta ee Arsenal.